السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تخالق إيه كسو دبابة برنامج كفاطمة هاس ما شاء الله فاطمة هاس وحينو هيسا مانتا فاطمة هاس وحينو هيسا هارماس إن شاء الله إن تيم هذا تيم واو هارماس هارك هار كريم وهار كريم إن شاء الله ودك أنا كجوكنا هار الله أوكي هار الله تيمها إن شاء الله in har cream way har cream way okay har cream way wa cream oo loogu talagalay timaha insha Allah cream kan muxuu noo qabanaa inta aan u gudagelin fadlan hadaan naga cusub tahay subscribe de asxaabta hore noo la joogta hadaa tahay qaybta like ta naga soo dhis ambasuulka saar sida u taqaanid fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada ahladaada iyo inta ugu xiranba u share garee insha Allah waan mahadsantihiin dhamaantiin in in har maskan muxuu qabanaa ama isheg har kareemkan muxuu qabanaa in kareemkan timaha wuxuu qabanaa number 1 timaha ayuu dheereeyaa qofkii rabo timihiisa inoo dheeraado waa inoo marsada kareemkan insha Allah oo har kareemkan oo marsado in number 2 in wuxuu ka caaminaa isheg tintaada haday abood daran tahay oo tin abood daran ee tahay tintaada abood ayuu siinaa timaha timo abood la ayaa naqanayaan dad oo waxa jiro tima ku yaalo timahooda weyn jilicsan yihiin mana baxaano tima jilicsan laakiin oo tabar daran waa shan xabo oo qafiif oo naf aan lahayn ku taalo timahaas oo kale inta awood ay u leedahay inay timo badan oo awood leh oo dhaadheer inay ka dhigto ee kareemka inuu ka dhigo awood ayuu u leeyahay ogow timahaada haddii timo ay iska tabar daran ay yihiin waa jiraan dad qaarkood shan xabo tabar lahayn ay ku yaalaan tintaada iyadoo ay u dhalatay tabar daradaas haddii biri barabalan yar oo ku imaada timahaada oo ama timahaada daray ay noqdaan ay qalalaan ama agool oo kugu dhisto dhan ee kugu dhisto kale ee timahaada way daadanayaan si degdeg ah ku daadanayaan maadaama difaac adag ee lehen ee tintaada halween aysan ahayn ee qafiif ee tahay ee tabar daran tahay in hadoo timahaada qalalo ayuu way jajabaysaa oo awood ee isaga difaacdo ma laha in qalaalkana waa ogtahay shaqsiga timihiisa halweenka yahay oo awood u leeyahay timaha haddii aad uga qalalaan inuu ka jajabiyo adoo marka tintaada daciif ahayd haddii isheeg oo timo qalaal ah ku darsatay ama agool timah kaaga soo baxo waa u dhamaad timahaada way dahnaayaan okay in maasha Allah marka timahaada wuu dheereena isheeg sidoo kaleenta in burutiino siina in timahaada haddii shan xabo ay yihiin timo badan oo ka dhigaa okay timo badan oo adi aad ku qanacdid ayaa ku soo baxay oo timahaada way dheeraanayaan duu ilaa yiraahdo sidoo kaleenta ee timahaada burutiino siina oo timihi wuu qoynaa qalaalka uu ka saaraa in har kareemkan insha Allah sidoo kaleenta har stretching waaye in kareemkan oo timahaada wuu kala bixinaa oo feereynaa timahaada insha Allah oo timo feereysan oo kala baxbaxsan oo qurux badan ayuu ka dhigaa sidoo kaleenta in kareemkan antibacterial wata sida lemon juice-ka iyo isheek in konfloor ko kalente konfloor ko waa nadiifiya iskaalka timaha iyo macal timaha macal dhakada hoose oo madaxo kalente waa nadiifina nadiifiya waa timahani wuu feereena konfloor ka ama waraangada sida u taqaanid af Soomaali anaka waraanga una xana laakiin wadamadan kalente konfloor waa dhaha carabta nisha way dhahan laakiin af Soomaali waa waraangadi aan xawlada aan ka karsan jirne in konfloor ka timaha wuu feereena in nadiifiyana waa timihi macal iskaalka madaxa dhan ee dhakada madaxa oo dhan uu dhaqaa uu nadiifina oo timo fresh oo xariir oo qurux badan ayaa ku soo baxayo briska vitamin oo timaha u fiican ayaa ku jiro oo isheeg ee waa briska waa waxyaabaha dabiiciga ku baxo oo dhulka ka soo baxo in muhiimad aad u weyn ayuu timaha u leeyahay si sariic ah ayuu timaha ku bixiyaa oo si aad u weyn ayaa dadka timaha inay u dheeraadaan rabaan oo kaleente briska aad ayuu isticmaalaa mar ee isheeg cream ahaan isticmaal ayuu isticmaalaan mar ee mask ahaan isticmaalaan iyo marmar ee isheeg ras waterka isticmaalo kaleente ee briska biyihiisa ee isticmaalaan okay sidaas darteed insha Allah in wuxuu in timahayna insha Allah in wuu dheereena shakareemkan oo isbeddel aad u weyn ayaa ku dareemaysaa bakteeriyada hoose timaha ka wareerinaysana wuu nadiifinaa oo lin dhanaan ayaa ku dareena insha Allah maskeena ama kareemkeena muxuu ka kooban yahay waa 2 tablespoon rice ama bris sida u taqaan
weel yaris ayaan ku haystaa xarba iyo qaadada caadiga oo cunada lagu cuno hal qaado laba qaado oo bariis ayaan u baahnahay waa 2 tablespoon rice insha allah labaas qaado oo bariiska ah ayaan u baahanahay ما شاء الله صحيح بريسك وصور لخي جكذا جي هنا وكرنينا إن شاء الله ما شاء الله صحابي جكذا يا إيماني لبدا خاد بريسك هاي ديكسي أيونو وجرا حاربنا هالبكيري وبيئه يوحاف هالبكير بيئ يوحاف أياكو كرنينا دكا أشيدينا إن شاء الله نكون صوب الدرق صوما خنينا بريس كين ونو بسلاذي وردن سنينا إن شاء الله ونو صوق أبوه وأسك صوما خنينا ما شاء الله أصحابي بريس كين وحيرا صوق أبو جي عند حاسوبنا ولا بدي خاد بريس كيهات عاق نقصو شوبا قبيس إن شاء الله ما شاء الله لا بدي خاد بريس كهاي عاق نقصو شوبته أضحك صدر سنينا إشي كونفلورك أما ورانقذي إن شاء الله إن كونفلورك وصفر أما ورانقذي خادة دي هتكو صوقشنا هالخادة لبا خادة ورانقي أما كونفلورك إن شاء الله رانجر انت نوليك هاكل اباهن هاي يوقر انا قرورك ايه هالخادو لابو سدح افر شن خادو وعانهي قرورك ايه هاي ان شاء الله قرور كنا على كوار بيبيها معها إن شاء الله هيك يا جراه هاكل أباها منها أضيف أويل سيد سيتونك إن شاء الله هالخادو لابو سدح أفر خادة أو أوليفة أويل إيه باهن تهي تمح خلالك إيه سلاميين الربع وخلالك تمح كبحو نفانت ما شاء الله وحاكرو باهن نهي لدنان أوكي لدنان تهل خادة كربنا وهل خادو قولين دانان ايه تيما هنوية كلا بيحكي حساب للقال ويا شامي دانان بكتيري دانو بيك الدلي ساعة ساس درتيدا وجيدين ديار واي خلب كيني واسكسو الشيدا واسكسو نخلينا ان شاء الله وحيرا سانسكو بلغا وفارهي السليد وحير سانسكو لها شيدا خادة وشيدا مرك إن شاء الله ما شاء الله أصحابي كريم كي ديار واي ريدي حاجي دين الكبيرة يس دادوي ايم ريدي واي انتو قصو شبنينا إن شاء الله انتو إلى إيراهو شيدا واو وجي دا بريسك سفي عنا دقيق كغا اكتد واتي ما هاد انو بريسكو هر لما ربو ومكا كرني سين كوب ايهاف بيه كير هاكو كرين بريسك سي اي شاك وبريسكي او عيرين كاغا نخلين ان شاء الله وكرين سفي عنا او كرني شيدي تانتني سفي عنا او شيدي هذا وجي دا وبر مليح اهتما هاد دا مرسد هال بر لقن كومجرو او تيما هادي اي شاك او كهراي اوكي ما شاء الله ديارة وجيدين
marka timaha u jeeda hal bur luqun kuma jiro inta waxaas arkiis waa xunbu xunbu oo wixii xunbeena laakiin hal bur luqun kuma jiro insha allah inaad sidaas u samaysay kareemka la rabaa haar kareem waa insha allah marka waxaa samaynaysaa timahaada afar kuus jid ka bixi marka ka bixis kadib halkii kuus marba kiisa kasoo qabanay kareemkiya marinay marka kareemka marinaysid tinta kiisa soo qabanaysaa kareemka soo qaadi waa ku jiidaysaa okay saas soo jiida waa marine jiida tinta way taagmay way feeraysanaysaa okay stretching naqnaysaa tinta way taagmaysaa sidaas ayeelaysaa marka dambe isku qabanaysaa bac ayaa gelinaysaa 1 hour ayaa ku haynaysaa madaxaada hal sac ayaa ku haynaysaa hal sac markii ka dambeeya bacdi iska fureysa yacni plastic sac aa madaxa gashanaysaa insha allah ama bac sida utaqaanid aa madaxa gashanaysaa magaa kareemka aa marisid kadib hal sac ku haynaysaa hal sac wixii ka dambeeyo waxaa samaynaysaa ii sheeg shambo ayaa iskaga dhaqaysaa timaha insha allah isbuuciina hal mar aa marsan kartaa insha allah oo ii sheeg maalin kasta ma aha isbuucii hal mar aa marsanaysaa timaha maalin walba la dhaqaayana halaga joojiyo timahaada timo oo dhaabacyo qabee naqanayaan oo rifrifo oo taagtaag oo aflaaqo badan ee naqanayaan timahaada oo adag timo adag ee ka naqanayaan haddaad dhaqitaanka aa ku badisid waayo nafaqadii iyo saliidii iyo subagii wax dhan aa ka dhaqmaayo tinta timo taagtaagan oo ood aa umalaysid ayaa kasoo baxayso si kastoo timahaada u jircanaya haddaad dhaqitaanka ku badisid timo adagaa soo baxayaan weyn kugu adkaanaysaa inaad timahaada jileecahay soo celisid sidaas darteeda insha allah ka faa'iidaysta waa walaashiin faadumo haastu oo idin jecel oo idin dhisa fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee walaashiin faadumo haas insha allah waxaan rajeynaa xataa nimanka timaha ka haadayso timahooda khafiifka ay yihiin oo kaleenta maaskan oo kaleenta xaaskiisa ama walaashiisa dee suubsata asna kistiisa u mariya waa u ekakanayaan timihii wuu adeega u naqanayaan oo haaditaanka uu ka haraa timihiina wuu soo baxayaan waa mahadsantihi insha allah walaashiin faadumo haas ilmaha xataa u marin kartaa cunugaada timo khafiif qabo maaskan wax kiimikaal kuma jiro ilmahaada xataa u marin kartaa insha allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin waa walaashiin faadumo haas tu oo idin jecel idin dhahayso like share subscribe commentiga yaan laysku dhabiilin idinma dhabiilina yaan lay dhabiilin fi amaan allah.